أكبر الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم maayirka degmada sheekh ayaa xariga ka jira ku teer suur yare oo ku yaala magaalada hudise ee ka tirsan degmada sheekh hudheelkani waa mid qadiimi ah oo muddo ku dambeeyay xidna ayaa dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameeyay munaasabada xariga laga jiray waxa ka soo qayb galay hudheelkani siyaasiyiin madax dhaqameed culimo waayir ka hudise ugu horeen hadallo munaasabadaasi ka soo jeediyay abdikariin jaamac awale oo ku hadlaya afka mulkiilaha hudheelkani ayaa sharaxay hudheelkani adeegyada uu bixin doono no farxad ayaan naga soo qayb gashay dhamaantiin furitaanka hudheelka suuryare ee qadiimka oo intii karaankayaga aanu ku sameeynay dubo habeyn iyo casriyeyn insaala abdullahi alkarim marka waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa martiina sharafta leh hudheelka suuryare anagu waxaan ku hayaa insaala waxaan ku bixin doonaa wixii lagu yaqaanay priis subax xiran leh iyo hilibkii jilicsanaa cadda ariga ayaa la nagu soo hagaagayaa waxaan dambeeyay kala wado iyo waxaan cuntooyinka casriga anigu waxaan sameeyay insha Allah raadka hore uu priiskii cada iyo suwagii iyo saxinkii intii baan insha Allah ku dadaalay inaan dadka ka qabtiro madax dhaqameed wax garad ka soo qayb galay furitaanka hudheelkani iyaguna waxay dhankooda u duceeyeen dadkii furay hudheelkani iyagoo dardaarano iyo hoggo tusaaleyna goobtaasi uga soo jeediyay waa hudheelka iyo suryare waa taariikhdaas ayay ku leeyihiin mandaqadan Soomaaliland waa magaalooyinkii halgankii iyo ciidamadii aslan baiska u ahaa ee suryarada wuxuu ka mid ahaa Allahu naxariisay dadkii ka qayb qaatay halgankii iyo waxa weeye quudintii mujaahidiinta aslan waxaanu leenahay markii hore Allahu naxariisay suryare inta magciisi soo nooleysay hudheelkii soo nooleysay mulkiilayaasha maanta hudheelkiisi dib u soo nooleeyna waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo ahay waxa weeyaan hudheelkii maxamed suryar ee qadiimiga ahaa inta badanna inaga maqlaa tayadiisu ciddii soo ka hawngashay ee ka shaqaysay soo nooleyntiisa dubudhiskiisa iyo ee ka waajib qaadatay xasanaadka miisaanka Allah ugu daro hudheelkan waa laga soo sheegay taariikh waa laga soo sheegay taariikhdiisii iyo taariikhdii marxuunkii wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijida oo gobolka iyo waddanka oo dhan istaraatiiji ah waxa kaliya tee loo baahan yahay dadka transitka ee safarka in abnigooda la ilaaliyo oo ay nabadgelyo ku helaan xilliga ay hudheelka yimaadaan ay ku qadeynayaan maanta waxa farxad weyn ah inaannu ka soo qayb galno xafladda furitaanka hudheelka oo runtii qiimo weyn ugu fadhiya degmada iyo gobol ahaan guud ahaanba aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha leh Ilaahay ha u barakeeyo waanu ku faraxsanahay insha Allah umadana waan u sheegaynaa inay I'm very happy very highly excited to have been part of this great occasion and I would like to thank and congratulate the owners of this Mate restaurant and for having extended an invitation to me as well I'm real happy maayirka degmada sheekh ibraahin abdullahi absi xogayaha dawladda hoose ee degmadaasi sheekh xogayaha dawladda hoose ee magaalada burux ismaal maxamed sheekh maayir ku xigeenka degmada sheekh gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi sheekh oo iyaguna gunaanadkii munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay waxay tilmaameen muhiimadda uu leeyahay hotel suuryare oo ay tilmaameen lahaa hudheel taariikh fac weyn leh isla markaana in badan magaalada hudisa ee ka tirsan degmada sheekh ka furnaan jiray waxa dhow la lahaa waliba maamulka degmada sheekh wufuudaanu keenay jiraalkan sheekh hubaanaan casuumi jirine sidii isleeg baan u filaynaa waayo xilliyada qalloocan baa lagu soo dhici jiray xilliga qalloocan hudisu ma hudheelkan aan wax ka heli jirnay xidhiidkii baan la yeelan doonaa haddii la yidhaahdo ilaahay oo barakeeya baan u leenahay ay ku soo yirtaan dadku gobollada dhexe ka yimaada iyo gobollada bariba ka yimaada raashin wanaagsan ayuu lahaa maamul wanaagsan buu lahaa waxaan horta ilaahay uga baryayna hudheelkaas inuu noqdo hudheelkiina anfaca dhammaantiiba oo lagu soo dhiirado in badan buu halkan ka soo joogay annagoo arday iyo annagoo macalimiinaba waxbu nagu siin jiray marka aad iyo aad baan u xasuusanaynaa bariskii cadaa iyo subagii cadaa waan soo dhaweynaa hudheelkan ilmaha Cismaana waxaan leenahay jasaa kala kheyr maadaama magacii taariikhii soo celiseen waynu wada garanaynaa hudheelkani waxyaabo badan buu caan ku ahaan jiray wuxuu caan ku ahaan jiray subag sixin oo markaa iminka la soo lisay wuxuu caan ku ahaan jiray malab saafi ah wuxuu caan ku ahaan jiray hilib iyo bariis macaan oo ay dadka safarka maraya magaalada wadooyinka maraya jecleysan jireen
وحن إن شاء الله تعالى إلهي كبر ينا وديل كان إنه نقضه وديل كي قديم جها قال قادو مدنا وكمل فري أيو يا ما تبغوا حن كوكا ديني صبح كيس حنك هايو يو يو يا يا هذا دي عنا هيت أي ميس والبصاريت وحن لنا أي أنت كنت لك شيء دي على سينا إلهي تساوي ولا يساك سيو أنا كنا وان كفر حسنين على كسر قب الله لما أنتين ماذا حيا من شو وحن لنا أي وان كنت عيني كيس تكلم وح وقدوميها وسارة وح برشة ديك ماذا الشيخ iskuulada dawladda ee ku yaala magaalada Hudisa oo qaybiyay buugaagtii madaxweynaha Soomaaliland hore ugu deeqay ardayda wax ka barata dalka Soomaaliland ee ay lacagtooda xukuumadda Soomaaliland bixinaysay Mubarak Nirig Star TV Berbera